daana ka faa'iideysana waxaan rabaa inaan fariin iyo baaq aan diro oo aan u diro waxaa dhacday anoo 16 wiil oo dhalinyaro ah oo Roobuddan kasoo jeeda in shaqadii laga dhariyey oo looga eriyey reer Xibir ayaa tahay ama deegaankaas ka timid ayna ay samaysay gabadh mas-uulad ah oo wasiirad ah oo soo shaqeysay oo runtii aas lahayn way gabdhaha ugu bisil bay ku jirtay gabdhaha tusaalaha noo ah aan ku dayanayno maadaama muddo 12 sano siyaasadda ay kusoo jirtay wax badan ay maanta ay ku dhex jirto wax badan ay ka tirsaneyd dowladdii iyo xildhibaanadii soo dhaafay in maanta dadkeenii iyo wiilasha yaryaraa ee maarta iyo gabdhihii yaryaraa ee reer Buundaan ahaa ee u shaqo doontay magaaladoodii iyo caasimadoodii xamar lama kala laha waa meel kulmiso waa caasimadii Soomaaliya qof walba oo maarta uu furay albaabkaas waa maxay ahaayeen 16 dhalinyaro aqoontoodii iyo kartidoodii iyo intixaar ay galeen intay ku baaseen shaqada ay ku heleen shaqadiina hadda laga eriyey oo la yiri waxaa ka timaadeen halkaasi Buundaan ama reer Hebel tihiin runtu waa wax laga xumaado waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro oo si niyad ah runtii aniga aan runtii aan aad uga carooday arrinkaas wallaahi alcadiim xalay afartii baan arkay article barnaamijkaas laga qoray afartii xitaa inay dhameeyaan oo malaynaya sidii aan u soo jeedaa laan arrimahaasoo kale inay dhacaan oo maartay qof mas-uul ah oo maartay kitaab intuu gacanta saaray u dhaartay shacabka soomaaliya inuu adeego asagoo oon kale lahayn reer Hebel haddana dadkii ku cunsuriyeynaya ama dadkii shaqada uga eryaaya reer Hebel hataa halkaas ka timid runta waa wax laga murugoodo waa wax laga xumaado waa nasiib darro in dad saasoo kale inay mas-uuliyiin oo yihiin si kastaba haata waxaan rabaa inaan halkan ra-iisul wasaarahayna maxamed roble aan halkan fariin uga diro inaan ra-iisul wasaare golahaaga wasiirada hoos u eeg arrinkan hala daba galo arrinkan maanta waxaa laga qabto arrin laga aamus kar ma aha in dadkii maanta annagoo qarnigan aan joogno annagoo aan soo dhimano howlo badan maartay soo gaarin haddaana shacabkii soomaaliyeed burbur nagu soo dhacay mas-uuliyiinta dadka u sareysa ee weli ay aaminsan yihiin reer Hebelata iyo reer Hebelata oo dadkii lagu cusubeynayo oo dadkii lagu kala soocayo qabiil iyo degaan ay ka yimaadeen arrinkaas waxaan jeclahay inuu ra-iisul wasaare hadduu eego hawshan mas-uuliyiinta kale ee qorshe joogta ee maanta mas-uuliyiinteena annaga dhannooda ah Soomaali waa federaal dadku waa federaal laakiin Muqdisho waa sentraalkii la soo imaanayay xukuumadii ugu weynad ay fadhiday in halkaas ay waxaan oo kale gabooddan oo kale ka dhacay runtu waa arrin murug leh waxaan codsanayaa xildhibaaniinta iyo dhammaan dadka halkaas jooga ee mas-uuliyiinta inay arrinkaas wax ka qabtaan dadka burbura soo gaaray dhibaatada soo gaartay runtii ma waxba dhimanaysa ma aragtay oo iska dilayaa qarax baa jiro teeniyan haysata dadkii mas-uuliyiinta haddii maanta waxa sameynayaan oo maartay caruurihii iyo dhalinyarada masaakiinta ahaa ee ka shaqeysanaya magaaladoodii ee dadkoodii dadkeedu ku dhex jiray aqoontoodii iyo kartidoodii ay ku gaareen heerkaas maanta oo shaqada inta laga eriyay ilaahay Hebelaatay ama halkaas ka tim haddana 16 nacan wallahi arrinkaas waa arrin murugadeed leh arrin aan ka seexan karno maaha waa arrin aan jecelnahay in la dabagalo dadka damiirka leh dadka caqliga leh dadka soomaaliyeed dadka mas-uuliyiinta arrinkaas inay dabagalaan rajaynayaa